markaska foos raxmaan oo ka mid ah goobaha quraankii dhaqan celinta ee ku yaal magaalada muqdisho ayaa waxaa maanta degmada dharkeeley gaar ahaan xaafadda xoosh uu ka hirgeliyey xarunta saddexaad ee quraansaarka ee markaska xarunta ayaa waxaa loogu talagalay quraansaarka dumarkii ragga waxaana maamulka cilaajka ay sheegeen in cabasho badani oo soo gaartay darteed ay u kordhiyeen xarumahooda xaruntan cusub ayaa dadka waxaa loogu daaweyn doonaa isha sixirka iyo jinka iyadoo qabihii hore ay ka baaxad weyn tahay maamulaha xarunta cilaajka iyo dhaqan celinta foos raxmaan maxamed xasan shaakir ayaa sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay shacabka soomaaliyeed kadib cabasho soo gaartay inay hirgeliyeen dhanka kale waxa uu sheegay in markaska uu si lacag la'aana ugu adeegi doono dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada soo gaaraya xaruntan iyo xarumaha kale ee foos raxmaan maanta halkan waxaan isugu imaanay waxay tahay inaan daah furno qayb cusub oo lagu soo kordhiyey markaska sida aada horey ula socotaanba markaska waxaa uu ku koobnaa dhowr qaybood oo ay ka mid tahay qaybaha dhaqan celinta haddii ahaa lahayd qaybta ragga iyo qaybta dumarka iyo qaybta xanaanada caruurta iyo qayb quraansaar ah marka qaybtan oo maanta aan xirig ka jarnay oo daah furnay iyadana waxa waaye qayb kale oo saddexaad oo iyadana quraansaarka ah maadaama baahiyihii quraansaarka ay soo farabateen codsi dadweynaha dhankooda noogu imaado farabadan iyo waalidiinta markaska ku xiran waxaan go-aansanay qayb kale oo saddexaad inaan uga furno isla dharkinley xoosh meesha ay ku taalay xafiiska foos raxmaan meesha uu ku yaalay ayaan ugu furnay qayb kale oo quraansaarka oo bulshada loogu adeegaayo sababaha keenayna waxay tahay codsiyo waalidiinta dhankooda noogu yimid qaybtan waxay ku shaqeyn doontaa si voluntary ah quraansaarkeeda wuxuu noqon doonaa qayb dad kale loogu adeego oo baahiyaha dadka loogu gudo wax lacag ahna ma ahan oo waa free qaybaha kale oo hore oo xarumaha jirjiray oo foos raxmaan saas ay ugu duwan tahay dadka bulshada ugu talagalnay marka waxaan leenahay waalidiintii naga codsaday iyo dhammaan bulshada soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan fursadan ee foos raxmaan ee siisay oo ah in si bilaash ah qur-aankii loogu saaro cilaajka ruqyadii ay ku helaan si free ah marka waxaan leenahay waalidiinta iyo dadka kale soomaaliyeedba ee la dhiban xanuunada ruuxiga ah sida jinka sixirka isha iyo wixii lamid ah inay ku soo dhowaadaan foos raxmaan maadaama maalmahan ay soo bateen xarumo cilaaj lagu sheegayo oo haddana indhasarcaad iyo waxyaaba lamida adeegsado dadka lagu indhasarcaadiyo oo iyagaba sixirka adeegsadaan marka dad badan ayaa naga codsaday inaan annagii isxilqaano oan u furno meel free ah si dadka looga soo jeediyo ama looga qabto meelaha lagu indhasarcaadinayo indhasarcaadka ah marka waxaan leenahay soo dhowaada xafiiska wuu idiin furan yahay waana ku soo dhowaan kartaan qof walbana waa uu u furan yahay markaskan oo ku yaala degmada dharkiile ayaa xarumo kale wax uu ku leeyahay isla degmadan waxaana markaska uu bixinayaa adeegyada kala duwan sida dhaqan celinta iyo daaweynta isha sixirka iyo jinka yaxye maxamuud maxamed shabeelle t v muqdisho premier wallet waa applicaton cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier